بسم الله الرحمن الرحيم وعن ونكسن داودي عشقي ما هي قدرت مدن أنا قد داونا يا درويش ميديا جروب درنكا قرب شوكتا بلا اس سي كونول استراليا ايان ايجنا ان وحاشرا لباتو ينا دو بدن امت رئيس سيخود عين قاح لباتو دل بركة قار بدن هدا يوقحين قحوتي يدا aan dagaal badan ay ka socdeen muddo 17 iminka aysan wax dagaal dhicin marka waxaan ka wareysan doonaa dareenka ay qurbujoogtu u qabto marka ugu horeysa faadumo may maqashaa waan ku maqlaa maxamed walaalay ayaa faadumo ka waran dareenkaaga iyo sida aad u soo jeedinaysid halkankan iminka ka socdo magaalada la saaxan walaal maxamuud horta salaamay dhamaantiin halganken hadeer xogaa waa naga yaabiyay oo waa yaabanahay sida wuxuu socdaan waa fahmi kari la'aanahay halgan sidii aanu ugu jiray oo dhalinyaradu ugu jirtay oo magaalada hawsheed ugu socotay oo xitaa Soomaali weyn oo dhan aan ugu wada jiray ay loola duubnaayeen yaa mar qura mar kasta waxay noqdeen gaabis noqdeen nimankiina ma tagin oo magaaladii kama guurin maalin walba soo socdaan waxa la soo dhawaanayaan marka waxaan garan laanahay mu waxa loogu tala galo waxa la rabaa iyadoo intaas oo wiil nooga dhimatay oo intaas oo dhibaatooyin nagu dhacday oo intaas oo barakacii nagu dhacay oo intaas oo guriyo la dumiyay nagu dhaceen in haddana si yar oo fudud nimankii magaalada ku soo galaan oo ay ku soo xaroodaan yacni taa horta way isweydiinaynaa sakale yacni iyadoon cid noo soo gurmatay jirin bil kaamil ah yaa dadka reer lacsacanood iyagu nimanka ay iska celinayeen oo meel walba ka saareen oo goob walba ay ka bixiyeen oo ay magaaladoodii xoreysteen oo gacanta ku dhigeen markii la arkay inaan isxorayn karo oo aanaan gaba oo difaac ayagu adag yahay yaa qof waliba ii sheegeen aan gurmad helay haddii gurmad aanu helay waxaanu filaynaa in la nasiyo wiilashii daalay ee bisha kaamilka ee dagaalamay inta la nasiyo in gurmadkii haraadigiisa sii raaciyo wax laysa sii raaciyo iska daaye wiilashii noo dagaalamayay ee jamaahiirta ahaa khayr alla ha siiye ee rucdiga naga kor qaaday ii sheeg dalkoodii xoreystay magaaladoodii gacanta ku hayay yaaba hadda waxay u dareereen xariiq qaxooti qoryahooda iyagoo sida xariiq qaxooti u dareereen kaarar loo sameeyay taasaaba walwal gaaran ugu sii haysa iyaga laftooda waa iimaan la'yihiin inay iimaankooda sugtaan bay ahayd oo ay ku sugtaan kaarka ayaa u hayo siinaya xariiq qaxooti bay tageen xariiq qaxooti ayaa maamulaya xariiq qaxooti masamaan laan baa maamulaysa regionka waa somaliland waama waa ethiopia halkaasaa laga sameeyey cadaan ku imanaya ma jirto un ku imanaysaa ma jirto meeshaada wax kugu siin lahayd horta taasna waa iimaan la'aan iska timid bay ahayd oo dar allah meela u socotay meela ka socota aanaan garanaynin hase ahaatee waxa anaga walwal nagu haya dagaalkan iyo magaaladan hawsheedii ee gaabiska noqotay ee garaadadii hadlayn ee saraakiishii hadlayn ee jamaahiirtii hadlayso oo ay leeyihiin anaga waana la hakiyo waxaana ku yidhi dagaal ha qaadina arrintaasaan rabnaa su-aashaasaa noo taala jawaabteeda inaan helo maxamuudow dagaalka horta waa dagaal iminka dad aada badan iyo tikinka ciidan badan joogan xaaladuna xaalad ciidan weeye saraakiishuna hawshooda way ku jirtaa dhanka kale qaxootigu dad qaxootigu iska cararo marka hore meesha galay waa jiraa oo kulinka shanaad ay wax u keeneen laakiin qaxooti oo rebetilation oo dib u dejinaya ma jiro haddii dib u dejin la dejinayo kaa kumo xerooyinka qaxootiga ilaa ninkafaali ay soomaalidu daadsan tahay taasaa la qaadi lahaa oo la geyn lahaa intaasoo sano ay joogaan marka taasi waa wax aan jirin oo rebetilation iyo wax dib loo dejinayo ma jiraan marka arrintan waa xaalad ciidan oo waa arrin hadda hawsha lagu jiro dhanka kale qofka kale xiga arrintaasi maxaad ka qabtaa maxamuud haddaan ku darsado fikradayda aniga waxay la tahay magacaaga saddexan ay ku dar qof magacaaga saddexan ku bilo aniga magacaygu waxaa la yihahdaa Sacaado Cabdikariin waxaan ku loonahay magaalada Sydney runtii aad baan uga xumahay waxa ka dhacayo Soolya Sanaaga Ciinab dhulkaas lascaanood tan kale dagaalka siduu u bilaawday oo ahayd bulshadii reer lascaanood inay yiraahdaan enough one micna waxaan doonaynaa Soomaaliland iyo dowladooda inay naga baxaan sheekada sidaas bay ahayd sheekada berigoor waxay ahayd askar kusoo weerartay iyo haddana waxaan maqlaynaa dhowr jeer
والقعل عليه مسبح يا حكم كيسي إن لا يراهذي ورنيه وقوقل دانته ورنيه وماشي كبح ورنيه ودقالك توجي مركا أني أهانتي إذا هذا أنت ويقيد دويت وحال وأركي شاكذ وحيس كبدا شيء سومالي لان دقال ماها شاكذ وحيس كبدا شيء أولاد لبلاوي إن دقالك ونقل إساق إيو لربانتي ليزدي ليان رونتي تاسنا وحان واركا واح فالحن سببتوه مركا أولاد بلاوتا دي واحد دعيا وأنا سيد وحي كده عين 1991 كي سوماليا معناها قصارى نكو أيه أتها لو هذا قريب سومالنا قصارى أتها دول بعدها قصارى أتها وهاي ريجن كاسودن نواد كم صباحي صو دقال كعلاد وسيد إيرانية مرك أنا وحن أورل لها ذاتك أو سوشيال ميديا كسوها لا دول بعدها يساق ديب هاس كون نقدان أو نبض أيها كهذلان أنت إس على ذي اللاين أمد والبقرة لها العقبة كسينا يا حاجة كسر دجالا I don't see any benefit تاومي تل نبض وحاجرتا دولة ذا يوينتا باجت بكوب حيان إن displacement يعني ذات كساق حي أو صبرك عي so باجت وحلو بحيان حتى بريها عندما راشين ذات كلام سيو حلاسيا إلى سدات دول رير كبا so كسقطة دي UNTA باجت وصل يبتين كلن كشناد مثل سومالي لان at the end of the day يا قصارى قبل يا فائدة يا ماشة وطا أرطا وح سومالي لان فيري عشاي وحسملن الهيئة أصول مدرسة مثلاً ولا عدي اسمه وعدي عندنا وعدي عالم كان عارف تصل وقروصي ما كان وحسملن أولوس اللي بي مثلاً وحي أدا وسملن كمان اسمه مثلاً محاكي قحيد وان قرني ذاتك ويكي ربحين ويوغايين إنو صوير دول لاسعانات ويكبحين ووحي تاقين ماشي وقودوين واي أولو يركارباني لسينا شاكالا سيحقيكة تمن وإن الدب لاسي رعا وإن ذاتك أنك هذا دي أن قرب جوكتنا هاي وحان الويرة العكس وارورية ذاتك أغير فاتسان وقحي باد وحسينا يسا وحقي لغو معمولي ما ماشي وقحين بلغو معمولي ما واحد دوانا إن الدب وقو صلافتان أنا واحد جعلان لهذاك إن الدب وقو صلافتان بالكوضة يسيد وقو نقصها بدن أي دستان هذا تعريت أوار مدك هذا إساق يضب أنت أردتو متاقن هذا برعو قاربا كبنا بحيه لبا dibad baxbaashiray qowanaad way taageen qolada idin kooda taageen qowana way geed kale wax yiraahdeen anaga waxa xunahay walaalaha iyaga reelaas aanood iyo libka loo gelsanayo quuca dibka iyo qaraxa iyo garaacista dadka la leenaya hadana u heesay anagu ma qabno aad bay u reela gelinayeen marka bulshadu inta u badan xumaanta qaarna way raaceen xukunkooda qaarna aad bay uga soo horjeedaan marka umada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ay garanayaan dibka iyo gardarada aan geedka loogu soo godban ee loo geysanayo SSC iyo deegaanada Sool iyo Sanaag iyo Ayn siiba magaalada Laascaano marka arinkii Ethiopia oo deenadee arinkaasina waxba joojinta ahaa way dhamaatay oo waxba lagama qaban maamulkaasi uu bixi watana musabbix watana de wali gurmadkiisi maxamuud waxaan walaal la yaabanahay xilligan hadda aan ku jiro oo 32 sano ka bacdi aan dooqaxnay in hadda Laascaanood laga qaxayo oo joodareeda la wato taasoo laleey laga qaxayo maamul kale oo raba dadkii ka kala kicinay dhulkoodi ka barakicinay oo dhulkan aniga iska leh iiga guur yani waa wax madaxay dadka madaxiisa ka weynaaday dhulkan aan ka guuree sababtan ugu guuraya maxay tahay ee riisaka lagu guuraya adiga maxaa gurigaaga ka soo kaxay aniga gurigayga ku keenay taasa meesha taala gurigaaga anigu ma tagin dad wada tashaanahay waan dhalay waa la isdhalay wax kasta la isu yahay maanta yani dadka Soomaaliland iyo dadka SSC cid kala saari kartaa ma jirto laakiin colaadu haday sida ku sii socoto waxay tagaysaa meel xun waxa meeshan cid walba waa hadashay culimo waa hadashay garaado waa hadleen ee waxa siyaasiyiin waa hadashay dadki wax garadkii oo dhan waa wada hadleen warna daayo oo naga baxa la leeyahay qofka duqulaad ii daa gurigayga maamulkaaga ma rabo waa ku qanci waayay shalay kulama goosan shalay kulama samaysan adaa samaystay adaa u soo halgabay aniga bar of ha iga dhigin hadii qayb ka mid ah ma ihi haduu qofka kugu dhahay waxa wanaagsan wixii soo meel dhigtaan wada hadal la sameeyo la furo wada hadalku waxa leeyahay ciidamada ka saara total ciidamada ee magaalada laga saaro way tahay markaas bacad wada hadal laakiin aniga ku haysta ila hadal yaan meesha macquul taasi aniga meesha imanayne marka Soomaaliland way
ta ciidamadeeda kala baxday magaalada haday wada hadal rabtay dulbaante waxa ugu darsay ugu darsan maayo iyada ciidamadeeda ka saartay oo meeshii lagu talagalay ay tageen iyo ba wada hadalku muhiim yahay waana ka aan la qabna garaadadeeda iyo gudida 33 da iyo saraakiisha iyo jamaahiirta iyo qof kasta oo maanta beesha SSC iyo deegaanada SSC ah istaga ayaana diiday hadii u tagi lahaa wada hadal ba iska dhici lahaa wax dhibaato ama dhaceen hadana markasta ba deegaanka tiis u bay imaanaysa shacab kaay oo gadoodayna cid umaqoonin karta male mar wax badan dhinteen ayuubo maamulkaasna tagi doona deegaankiisa oo u tagi doona marka qasaarada oo dhacdayna markaas un ba qofka talo xumada keenay un ba dib loola xisaabtamaya marka qofka xiga aduu ra'yi ku soo darsan karo iyo beelo uu soo ururinaya assalaamu alaykum magacayga waa ayaan salaaban waxaan ra'yigayga aan ku darsado waxaan leeyahay horta iyada 2023 lagu jiro waa ayaan daro in la dhaho dad qasaban ku haysanayna adduunka meel ay ka dhacday ma jirto mana dhici doonto annaga haddaan nahay SSC waxaan fikrad la qabnaa sheekha SSC waxaan leenahay muxuu ahaa sheekh wardiig islaam mar rabne horena waan leeyahay haddana waan leeyahay ilaa hadda taqaatiin nadaaya oo dhulkayga noo dhaafa oo xasuuqa ku haysan maatada iyadii caruuraha iyo dadka waayelka iyo erolaha aad xasuuqaysaan oo sida ay arxandarada u leynaysaan doojiya oo muxuu ahaa isbitaalada aad duqaynaysaan oo muxuu ahaa ilmaha yariiska saqiirka aad ku duqaynaysaan hooyada uurka leh oo dhalaysa iyo muxuu ahaa sheekh meelihii blood bankiga xitaa dadka ka yacnii adduunka meel ka dhacday lama arkin dhakhtar la duqeeyo xitaa blood bankiga la duqeeyo meel ka dhacday adduunka lama arkin aan ka hayno laascaanood marka ani waxaan qadarta fahmi lahay yacnii xumaatada iyo nacaybka iyo cadownimada ilaa heerkaas ah loo qabo reer SSC ay u qabaan muxuu ahaa sheeg ma dhahay aniga reer Soomaaliland dhan laakiin waxaan leeyahay dowladda muxuu ahaa sheeg Muuse Bixi uu hoggaaminayo nacaybka iyo cadownimada ilaa heerkaas ah ay u qabaan reer SSC horta waa taas ilaa baa kala xisaabtami doona haddii adduunyada loogala xisaabtami aakhiraa loogala xisaabtami doona marka ta kale waxaan baraarujinayaa muxuu ahaa sheeg jamaahiirta ayaga maanta muxuu ahaa sheeg ka diidiyey intii ha muxuu ahaa dadkii waxgaradkoodii dhakhaatiirtoodii culimadoodii dadkii waxgaradkaayo dhan la xasuuqay maalin sidii loo ugaarsanayay habeen kasta loo ugaarsanayay muxuu ahaa oo 140 qof ka badan la dilay oo markaas la dhahay muxuu ahaa sheeg wax dilay lama yaqaano marka waxaan lahay 100% waa mahadsantihiin ka diidiseen oo maanta guusha soo hoyatay ay ninka keenteen waan garab taagannahay wuxuu ahaa sheekh garaadadeedii wuxuu ahaa 33 guri waxay soo go'aamiyeen anaga qaadanayna meel allaah beesha dacalad isku joogna hadaan dinaan marka waxaan leenahay hadda ilaahay taqaantiin nadaafa bil ramadaan baa soo socoto dadka masaakiinta xasuuqa san joojiya shicibka rayidka xasuuqa san joojiya idinka waa diideen in muxuu ahaa sheekh maalin kasta intaad qabuuro iyo meelaha la galay intaa faqdaan lafaka soo saartaa waxaa dhihi jirtan dowladda muxuu ahaa sheeg alla ya raxma siyaad baraana xasuuqdaa dhihi jirtan marka maanta inaad 2023 inaad dad islaama ablaam cindara ku xasuuqdaan oo adduunkana intaad hordboodaana weliba dacal kastaa ku qortaan muxuu ahaa sheeg argagixisa laascaano joogta iyo kan iyo kan oo muxuu ahaa sheeg aqoonyahankeena iyo garaadadeena aad naga aflagaadaysaan horta waa ayaan daro waxaana garan lahay waxa isku qaban laadiidiin oo yacni dadku way isqabtaan kaletan waxaa u diray message waxaa u diraya hooyooyinka reer Soomaaliland ogaada wiilka dhimanaya waa wiilkiina qofka wax soo gaarayso oo dhaac soo gaaray waa idinka Muuse Bixi wiilashiisii wuxuu ahaa nabad bay ugu jifaa nabad bay ku saxda nabad bay kusoo toosan qofka wax noqonaya waa wiilkiini qofka dhibanaya waa wiilkiini ka dhaawacmaya hadduu dhaawacmo oo paralyse hadduu noqonaya waa kiini marka intaa isfadhiisataan ku fikira muxuu wiilkiina ku dhimanaya qof islaamay tugurigiisa ugu dego uu ku duulay bal riisanka ugu dhimanay maxay tahay bal taa isweydiiya markaani intaas uga baxaya asalaamu calaykum waxaan dhihi maamulka Soomaaliland shacabkiisa horta isma hayno shacabkiisa in badan oo yacdi dhigaysa ka xunba arrinta
جرتا ان وا مامول اي عيدمدا وحي يعني وحي اي شلي وحي اي ديدين انغا نغو بير لحوسن جيرين وحي اهي دولت دنبا نغو سو دوشاي او نو دقيساي او نو بركيساي او يعني عرورها ايغي غريها ايغي لايساي sababta ma aanan garanayn mana nafaysay sababta waa yareereen marka hasa ahaatee maanta wax adigu aad ka danqatay shalay oo aad diiday inaad maanta qof kale oo walaalkaayo ehelkaa ah oo kula dhashay inaad ku sameysan ma aha oo aad sintii culculaad aad Soomaali u qab waxaad Soomaali weyn kugu sameysay sheeganaysay dawladdi si aad baray inaad maanta ka goyso reer SSC ma aha oo aad iyaga tiraa inta kuwana dad igu xiga oo aan Soomaali ka urinaya ka dhaqaminaya ayaga ku karbaashto ma aha dhigtan waa dhig Soomaali weyn oo dhanala dareemayso oo ay nala qabaan annaga nala ka gooyay waa ogolahay yacni ciil loo qabo Soomaali weyn in nala ka gooyo waa ogolahay sababtoo ah waa isku dad baanahay isku dhiig baanahay isku dhalashaanu nahay in dartood nala karbaasho iyana waa ka xun yihiin annana waa nala karbaashay insha Allah ta'ala tagi iyo sida aanu rabno bay noqon doontaa intaas aan ku soo xirnay okay intaas aan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii aragtida qurbo joogta ay ka damqadeen dhibaatooyinka lagu hayo deegaanada SSC ee magaalada Laasaano sida iyo Nabadiina barnaamijkan oo kale inta ka kulmayno hadii Allah awood leh idma waxaydin taadhinaya anigoo ah Maxamuud Qani Nuur gacmo dheere sida iyo Nabadiina.